maanta waxa weeye waxyaalaha aan la daalaa dhacayno sawkurbo iyo walwal ma aha. Qofku irsaaqadii uu ka walwalo, xanuun haya uu ka walwalo, acdaa iyo dad cadow oo lagu salliday uu ka walwalayo, yaa shaqo la'aan uu ka walwalayo, guurkii lambaradiisii oo xoogaa maaragtaahay isku aadila uu ka walwalayo, aakhira uu ka walwalayo, walwalku waa badan yahay. Waxaanu ka walwalayno waxaa daawo u ah salliga nabigood madiisa sal allahu wasalama wabaaraka calayh, salluu calaa rasuuli illaahi muxamed sal allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxaa ka mid ah nabigeenna sal allahu calayhi wasalam calaamadaha inaad jeceshahay tusinaya, an tukhira min asalaati wasalaami calayh, inaad badiso salliga nabiyullaahi muxamed sal allahu wasalama wabaaraka calayh. Liannahu man axaba shay-an akhara min dikri, shay qofkii jeclaada sheeg sheegiisu badiyaa, shay qofkii jeclaada sheeg sheegiisu badiyaa. Ciyaalkan soo ma arkin banooniga aada u xiiseeya, laba iyaga ka mid a meesha isku yimaadaan maxay ka sheekeeyaan u badan hadalladooda, koox heblaa guulaysatay, koox heblaa xagga ka dheeshay, koox heblaa koobkii qaaday, kooxdaa waa laga raayay, hebel kooxdaasaa iibsatay, maanta oo dhan hadalladooda saasaa u badan. Laanna waxa weeye waa waxa qalbiga uga taagan soo maaha, waxa qalbiga kaaga taagan waxaa la ogayo aada aad u jeceshahay u xiisaynayso waad ugu heshataa, markii laga sheekaynayo waad dhegaysataa, dhegtaad u raaricisaa. Qofka hadduu banooniga ayuu jecel yahay, mawduucu ugu jecel yahay waxa weeye mawduuca banooniga. Meel walboo laga sheekaysanayo wuxuu jecel yahay banooniga in lagu soo hadal qaado, soo maaha. Yaa adiguna haddaad jeceshahay nabiyullaahi maxamed sal allahu calayhi wasalam, meel kastaoo looga sheekaynayo waa inaad adiguna aadid, waa inaad ka qayb gashid, waa in meeshii magiciisa uu ka yeeraba oo nabiga sal allahu calayhi wasalam looga sheekaynayaba waa inaad jeceshahay, waa inaad afkaaga uu ku bato ku celceliso nabiyullaahi maxamed salligiisa sal allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiis waxaa jira Tirmidi uu warinayay min xadiisi Ubay ibni Kacab, Ubay ibnu Kacbin uu yidhi, yaa rasuul allah ajcalu laka salaatii kullahaa, wakhtigaygoo dhan waxaan ka dhigay inaan kugu salliyo, salligaaga aan badiyo. Nabiga muxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam, abaalmarin muxuu uga dhigay, idan tukfaa hammak wayukfaru dambuk, haddaad salligayga badiso adigana kurbadaada ilaahay waa kaa fiidah. Bal fiiri faa'idada salliga nabigu uu leeyahay sal allahu calayhi wasalam, dembigaagana ilaahay waa dhaafaya. Soo laba faa'iido waaweyn maahan. Yaa maanta waxa weeye waxyaalaha aan la daalaa dhacayno sawkurbo iyo walwal ma aha. Qofku irsaaqadii uu ka walwalo, xanuun haya uu ka walwalo, acdaa iyo dad cadow oo lagu salliday uu ka walwalayo, yaa shaqo la'aan uu ka walwalayo, guurkii lambaradiisii oo xoogaa maaragtaahay isku aadila uu ka walwalayo, aakhira uu ka walwalayo, walwalku waa badan yahay. Waxaanu ka walwalayno waxaa daawo u ah salliga nabigood madiisa sal allahu wasalama wabaaraka calayh, salluu calaa rasuuli illaahi muxamed sal allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeenna sal allahu calayhi wasalam faa'idada labaad uu ku tilmaamay, wayukfar dambuk, dembigaagana waa la dhaafay. Maxaanki intaa la sidnaa oo dunuubaan xambaarsanna yaanan qabriga la gelin, qabriga yaanaan la gelin, kiintaallada aan xambaarsannahay dembiga ilaahay aan u laabanno, u toobad keenno, salliga nabigana aanu badinno. Waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay sida nabigeennu inoo sheegay sal allahu wasalama wabaaraka calayh, wayukfar dambuk, yaa dembigaagana waa lagu dhaafay. Nabiga sal allahu wasalama wabaaraka calayh.